wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta kulan xog wareysi ah xarunta wasaaradda kula qaatay agaasimayaasha iyo la taliyaasha sare ee wasaaradda kuwa oo kaga warbixiyay shirkii dhawaan ku soo gabagaboobay dalka Turkiga taa oo ay garwadeen ka ahayd dawladda Turkiga. wasiirka ayaa sidoo kale ka hadlay dadaalada diblomaasiyadeed ee difaaca midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. kulanka markuu uu soo gabagabo kadib wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi ayaa faahfaahin dheeraad ah ka bixiyay shirka iyo waxyaabihii uu kala hadlay agaasimayaasha iyo la taliyaasha wasaaradda. kulanku wuxuu ahaa oo ujeedka guud uu ahaa inaan warbixin diblomaasiyiinteena iyo howlwadeenadeenu inay la socdaan xaaladii u dambeysay ee wada hadalladu ay marayaan si dadkeena Soomaaliyeed ay xogogaal ugu noqdaan amaba aysan wararka uga qaadan dad aan xogogaal ahayn amaba meeshaba aan jooginba. runtii wareegii koowaad ee wada hadalka dawladda Turkiga aan walaalaha nahay ayaa dawladda Soomaaliya soo bandhigtay in dalkeeda ay nagu kulan siiso annaga iyo dawladda dariska aan nahay ee MOU-ga sharci darrada ah la saxiixatay maamulka gobolada waqooyi ee Soomaaliya hoggaankiisa. wada hadalkaas dawladda Soomaaliya way aqbashay. waan tagnay kowdii bisha toddobaad 2024 ayuuna dhacay. runtii dawladda Soomaaliya waxay muujisay annagoo u mahadcelinayna dawladda Turkiga walaalaha nahay dadaalka xooggan ay ku bixiyeen wada hadalkaas. waxay muujisay dawladda Soomaaliya in ay ogolaato inay ka soo dabacdo mowqifkeedii ahaa ma hor fariisanayno, inkastoo aan hor fariisan oo wada hadallo foolka fool aysan dhicin, haddana waxaan aadnay dalka Turkiga si aan u muujino niyadsamida oo nimankaas walaalaheen oo Turkida ah aanan maaragtay aysan dhihin idinka dawladda Soomaaliya ayaa diidan wada hadalka. annaga asxaabul xaq ah, annaga dhulkeennii lagu soo xadgudbay, annaga karaamadeenii iyo madax bannaanideenii iyo midnimadii dalkeennii lagu soo xadgudbay. inaan kelimada xaqa ka dhihi weyno fagaaro kasta oo nala ku yeerana annaga ayay dib nugu soo noqonaysaa arrintaas. marka maadaama asxaabul xaq aan nahay, dhulkeenniina damac maamulka hadda Ethiopia ka taliya uu soo damcay, inaan ka dhihi weyno fagaarayaasha waxa ay dawgeena ay tahay, waxay nagu noqon lahayd in aan adduunkii uu yiraahdo Soomaaliya ayaan maaragtay waxaas rabin. taasi annagoo taas ka jawaabayna aan halkaas tagnay. wafdiga Soomaalidu wuxuu muujiyay runtii wadaniyad, isku kalsoonaan iyo in isku mowqif laga noqdo difaaca dalkeena iyo madax bannaanidiisa. wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ayaa dhawaanaha wada dadaalo lagu horumarinayo howlaha shaqo ee wasaaradda, waxaana dawladda federaalka Soomaaliya ay horay u sheegtay mowqifkeeda ku aadan damaca guracan ee dawladda Itoobiya. sidoo kale wasiirku uu shacabka Soomaaliyeed ku bogaadiyay garab istaaga ay dawladda ku garab istaagsan yihiin ilaalinta midnimada iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Cabdulqaadir Fantastic, warbaahinta qaranka, Muqdisho.